xarunta la dagaalanka ayaxa ayaa la dhagax dhigay magaalada Qardho. Wariyeena Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa laga dhagax dhigay xarun loogu talagalay la dagaalanka ayaxa iyo la socoshadiisa. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka beeraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland Ismaaciil Gamadiid, maamulka degmada Qardho kan gobolka Karkaar, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano Puntland, mas-uuliyiin ka socda hay-adda FAO iyo marti kale. Ugu horreyntii wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland Ismaaciil Gamadiid oo goobta ka hadlay ayaa sharxay waxyaabaha ay qaban doonto xaruntan. Maanta xafladdan aanu dhigayno aniga iyo wasiirka waxay ka mid tahay howlaha FAO ay ka wado Puntland, kaasoo imika muhiimadda ugu weyn ay tahay ayaxa inagu habsaday inaan helo xaruntii ayaxa laga dhigo Qardho, maadaama ay ahaan jirtay Qardho xarun ayax garowana ahaan jirtay, laascaanada ahaan jirtay meelihii caynkaasa, maadaama ayaxu uu badda ka soo galo waxaan u garanay Qardho inay noqoto meesha ugu horreysa ee laga ataagareeyo ama lagaga hortago ayaxa. Sidaa awgeed baanu xaruntii ayaxa halkan ugu dooranay aniga iyo wasiirka iyo hay-adda FAO. Wasiirka beeraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Soomaaliya ay hadda kadib u tabaabushaysanayso sidii loola dagaalami lahaa ayaxa loogana hortegi lahaa. Faraxsanahay dhagaxdhigga xarunta la dagaalanka iyo kontaroolidda ayaxa, xaruntii u horreysay oo burburka kadib Soomaaliya laga furo. Innaga Soomaaliya 25 sano ayax noocaan ma imaan. Hadda ugu horreysa haddaan ku baraarugnay iyadoo wadankii ayax qabsaday, waxaan nooma diyaarsanay runtii oo bariga Afrika oo dhan buu kadis ku ahaa. Waana musiibo aad u weyn, ayax musiibooyinka ummadaha lagu halaagu ka mid yahay, qur-aanka lagu sheegay. Sidaa daraaddeed waxaa isla garanay wasaaradda iyo in la sameeyo xarumo lagu kontaroolo weliba xarumahan dhulka uu ka soo dego oo Puntland, maadaama ku taallo meesha u horreysa Soomaaliya uu ka soo galo, inay noqotay meesha lagu celiyo dalka intiisa kale laga kontaroolo halkan. Marka xaruntan waa xarunta ka hortagga iyo kontaroolka ayaxa oo awal halkan ahaan jirtay waagii dowladdu jirtay, dowladdii hore ee burburtay xilligeedii. Haddana aan garanay inaan dib uun soo noolayno insha allahu. Xaruntii hore waxaa ku taalaaba li magaalada gudaheeda oo meelo waxbarasho ay ku dhegan tahay. Marka aad baan ugu mahadcelinaa maamulka degmada iyo gobolka dhulkan weyn oo ay u diyaariyeen xarunta in laga dhiso. Waxaan ku dadaali doonaa, waan rajeynayaa dhaqsiyan loo bilaabi doono. Nimankan odayaasha oo UN-ka ka socda FAO, Talyaaniga iyo Rome ka yimaadeen badankood, qaybo kalena waxay ka yimaadeen Nairobi iyo Muqdisho si ay xafladan munaasabadan uga qayb galaan. Waxaan rajeynayaa marka in dhaqso loo dhisi doono xarunta, shaqadeedana ay bilaabi doonto, ay noqon doonto meesha laga kontaroolo ama lagu difaaca koowaad oo lagu celiyo markii ayaxu dalka soo galo. Intaas kadib wasiirka deegaanka Puntland iyo wasiirka beeraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale si wada jira u dhagax dhigay xarun loogu talagalay in la isugu keeno duurjoogta iyo xayawaanaadka kale. Xaruntan oo ah meel dooxo Ilaahay ina siiyey oo aad aragtaa dhirta ku taalla inay noqoto nature reserve. Nature reserve waxaan uga jeednaa waa meel aan dadka iyo xoolaha iyo midna geli karin. Waa meel aan doonayno inaan dib u habayno oo duurjoogta iyo biodiversity-ga lagu soo ururiyo oo noqdo meel mustaqbalka dhalinyarada dambe ay dalxiis ugu timaado, ay aragto waxa Ilaahay dhulka siiyey. Gabagabadii maamulka degmada Qardho iyo ka gobolka Karkaar ayaa qada sharaf u sameeyey wafdigan u horkacayay wasiirka beeraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda FAO, waxayna uga mahad celiyeen dadaalada ay ugu jiraan la dagaalanka ayaxa iyo kahortagiisa. Magaalada Qardho oo runtii ah magaaladiinu hooyo dhammaantiin, waxaa insha allahu rajeynaynaa dhammaantiin inaa muddo badan kusoo noqon doontaa haddii alla yidhaahdo. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galo dhagax dhigga xarunta weyn ee wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaanka iyo hay-adda FAO iyo dowladda Puntland ee la dhagax dhigay maanta magaalada Qardho. Xaruntaas oo ah xaruntii Soomaaliya, awalba xarun halkaana waa ay ku lahayd ayaxa. Bay noo tahay sharaf inaan ka soo qayb galo, ka qayb qaadano hawshaas muddana laga shaqaynayay, haddana guusheeda federaal iyo Puntland
maanta waxaynu ku guuleysanay in la dhagax dhigo mashruucii ugu horeeyey ee ayaxa lagula dagaalamayo nasiibna ay u yeelatay in dhagax dhiga loo sameeyo magaalada Qarbo ee magaalada madaxa gobolka Karkar ah. Runtii ayaxu wuxuu ka mid yahay aafooyinka ummadda Ilaahay u soo diray, laakiin haddana wuxuu u baahan yahay in la iskala dagaalamo. Maxamuud Diif, Shire, Soomaali Cable, Qardho.